بسم الله الرحمن الرحيم. هرتو هوي ان طورشة ما انت لعضي وحي هيد مد انا نسكوغين وحنوي مد خميستي قد دي لحادين تودي كشقين يسين يسكس كانان حسبيضة يو نونا قوكر حاران سيدي انو هول قوان لحين كوميشن وقران نسيبوناك نسيب در رسوري وحد عضي طورشة قعان كرمسة waanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay waan fadhiyey maan ka bixin oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay marka saasay ku dhacday ilaahayna waxaan uga rajaynayaa qarankan iyo dalkan inuu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo laakiin dee qof shaqsi anigu personally shaqsiyan uma diidanay ninka odayga ah ee cabdirashiid raacay guddoomiyaha noqday laakiin waxa weeye dee yaanu waxa qasoorayna ciddaanu waxa qasoorayna waxay ahayd saddexda xisbi qaran shicib weynaha reer somaliland haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn dee waxay noqonaysaa wax aada u adag markaa ilaahay waxaa nooga rajaynayaa uun khayr markaa saasay wax u dhaceen waa mahadsantahay. Dee waxa weeye horta wax xaqiiqood haysaa la sheegaa laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyadu soo dhex gashay inay cid kale influence ku lahayd ma hubo ma caddayn karo waxaana caddayn karina lama sheego laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku cudcudeeyeen marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay taa anigu ma sheegi karo. waxba kama jiraan cidaan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin guddoomiyaha waxayd inaan u dooranno waayo aragnimo aqoon iyo karti inaan ku doorana bay ahayd. xubinta la doortay waxa weeye dee wax ilaahay kana mooyaane waanu eegi bal wuxuu kas siduu noola shaqeeyay imaka horta sharciga xeer number 22001 waxaa ku qoran guddiga commissionka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin 7 xubnood ee gudahooda iyagaa iska dooran kara xubinta iyagaa iska dooran kara guddoomiye iyo ku-xigeen markaa shalay khamiistii markii aanu nimid odayaashii iyo culimaadiinkii iyo baacmushtarigii intii somaliland danaynaysayba ay sida soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay aynu axdi galnay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay howl kasoo dhammaynayaan siyali may dhicin markaa dee waa saasaan u leeyahay waa doorasho gacan ku rimaysa commission baankan isku haystaa marka doorasho diyaar noqonaya khilaaf baa jira in commission kalsooni aan lagu qabin adigood ka sii mid ahaato dareen nacay ku abuurisa doorta gidigaya maaha commissionka aan kalsoonida lagu qabini waxa weeye xisbiyaduna way sheegeen intaanay kalsooni ku qabin idina waa ogtiin intaan kalsoonida lagu qabin markaa wax fiican bal inaanu dee horta bal dib isugu noqono aanu eegno sidaan hawshan u fulin lahayn laakiin dee bal waanu eegi doonaa runtii dee intii loo xaqsooreeyey ee loo qabanayay hawsha weli way kala maqan yihiin bal markaa wax ka soo baxa waynu eegi doonaa hadii ilaahay leh.